kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calan sida medium fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sare ku beelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo arbaca qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah shariif xasan wax loo dulqaadan karo ma ahan in madaxweyne farmaajo oo ku tumta sharciga uu wado one man show isla markaasina ay marnaba macquul ahayn shariif sakiinkii hore oo dib u soo laabtay isla markaasina si weyn ugu hanjabay madaxweyne farmaajo sheegay wax waliba oo iminka saxiixayaan mahdi guuleed qadar waa sharci darro ayuu yidhi madaxweynihii hore koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan oo ka mid ahay madaxda madasha xisbiyada qaran ayaa si weyn u dhaliilay sharci darrada uu ku dhaqmayo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo ku sheegay inuu samaynayo wax aan hore dalka ugu dhicin isla markaasina keli talisnimo uu wado 25-kii July sidii ra'iisul wasaare isku casilay ilaa maanta lama magacaabin ra'iisul wasaare wax hore u soo dhacay ma ahan ayuu yidhi waa dhacday in dalku uu dowlad la'aan yahay laakiin in baarlamaankii oo jira madaxweynihii oo jira in dalka uu ahaado ra'iisul wasaare la'aan weli wax dhacay ma ahan ayuu yidhi in haddana la yiraahdo xukuumaddii ayaa shaqaynaysa oo wasiiradii maalin walba sharci soo gudbinaya baarlamaankuna ka doodo waa nasiib darro mar haddii ra'iisul wasaarihii dhacay xukuumaddiina waa la dhacday ayuu yidhi shariif xasan sheekh aadan oo ka mid ahay madaxda xisbiyada qaran isla markaasina garabkiisa uu taagnay xasan sheekh maxamuud iyo mas-uuliyiin kale wuxuu ku eedeeyey madaxweyne farmaajo ku tumashada sharciga u yaala dalka wuxuuna yidhi madaxweynaha inuu ku tumanayo sharciga oo one man show uu wado wax loo dulqaadan karo ma ahan waan ka soo horjeednaa wax alla iyo wixii ka bilowday 25-kii July sharci la ansixiyey ama guddi la magacaabay waa sharci darro in dadka iyo dalka sharci darro lagu hogaamiyo madaxweynihii ay ahayd inuu sharciga ilaaliyo inuu ku tunto sharciga dalka waa nasiib darro ayuu yidhi shariifka si kastaba ha ahaatee xisbiga madasha qaran ayaa iminka seefta gasha kala baxay isla markaasina uu wada hanjabay filla soomaaliya maadaama madaxweyne farmaajo uu wax walba isku soo koobay isla markaasina wasiiradiina ay wadaan sharci dadejin taasina ay baalmarsan tahay dastuurka qaranka u yaallo isla markaasina xasan sheekh maxamuud iyo shariifka oo si weyn ugu hanjabay madaxweyne farmaajo isla markaasina macquul ay tahay haddii kursiga madaxweyne farmaajo lagala wareego wax allaale iyo wixii ay saxiixeen mahdi guuleed iyo wasiiradii dhacay in dib loo bilaabo isla markaasina xukuumadda cusub ay imaan doonto amaba madaxweynaha cusub oo imaan doono in gebi ahaanba sharciyadaasi uu laalo si kastaba ha ahaatee xaaladda siyaasada ee dalka ayaa aad u kacsan isla markaasina middimiddi ku taag ayay noqotay dhinaca kale madaxweynaha jubbaland oo la kulmay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa magaalada muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee u jooga soomaaliya kulankaasi ayaa intii uu socday laga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka iyo ammaanka waxa ayna labada dhinac si qoto dheer u falanqeeyay xaaladda kala guurka ahi iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho la isla ogol yahay oo raalli laga wada yahay axmed madoobe ayaana wakiilada beesha caalamka uu la kulmay u gudbiyey aragtida maamulkiisa ee ku aadan doorashada dalka iyo sidii marxaladda galaguurka ahi looga gudbi lahaa iyadoo wax dhibaato ahay dhicin kulanka axmed madoobe la qaatay wakiilka beesha caalamka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wakiilka qaramada midoobay ee soomaaliya james iswam safiirka ingiriiska u fadhiya soomaaliya ben fender iyo wakiilo kale oo ka socda maraykanka iyo midowda afrika wakiilada beesha caalamka ayaa wada kulamo ay la qaadanayaan madaxda kala duwan ee maamul goboleedyada waxa ayna inta badan kala hadlayeen arrimaha doorashooyinka gaar ahaan sidii doorashada u noqon lahayd mid raalli laga wada yahay kuna dhacdo waqtigeeda isla markaasina waqti badan aan lagu darsanin si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa waxaad moodaa in culays aad u xoogan uu saaran yahay isla markaasina qof walbaahi asiga oo kusoo jeeda siyaasi kastaa asiga ayuu kusii jeedaa isla markaasina uu la yaaban yahay dhaqanka foosha xun uu ku dhaqmayo beesha caalamka ayaa weli waxay ku adkaysanaysaa doorasho la wada ongol yahay mucaarad iyo muxaafid maamul goboleed uu ka maqneen isla markaasina raalli laga wada yahay waxaa sidoo kale ay ku adkaysanayaan in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo marnaba uusan madaxweyne farmaajo waqti ku darsanin si kastaba ha ahaatee xaaladda soomaaliya ayaa aad u cakiran isla markaasina waxa ay maraysaa siyaasaddii ugu kacsaneyd adig tan iyo intii xukuumad soomaaliyeed ay jirtay xog xasaasiya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo si toosa ugu hanjabay madaxweyne farmaajo isla markaasina sheegay in aan marnaba laga yeelaynin
maadaama uu dastuurka gebi ahaanbu burburiyey isla markaasina talada dalka keligiis gacanta ugu jirta hase ahaatee ku tilmaamay inuu isticmaalayo qof naag furay naagtiina si sharci ah ku qabin oo naagtii weli ilmo ka dhalaya taasoo ula jeedo in xukuumaddii ra-iisul wasaare xasan cali khayre dhacday ee sharci darre tahay isla markaasina waxyaabo ay saxiixayaan taasoo ula jeedo naag la furay oo weli wax sii dhalayso si sharcina ahayn madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheikh maxamuud oo ka mid ahay hoggaanka madaxda xisbiyada qaran oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa si kulul u eedeeyey madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo filla soomaaliya xasan sheikh maxamuud ayaa sheegay in madaxweynaha soomaaliya farmaajo uu si cad ugu tumanayo dastuurka dalka u yaala waxa uuna caddeeyey in qaladaad badan oo dhinaca sharciga ahi gashay dowladda uu hoggaamiyey madaxweyne farmaajo muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo markii la doortayba wax sharci ah kuma dhaqmin madaxweyne farmaajo waxa uu sheegay xasan sheikh maxamuud in madaxweyne farmaajo isku koobay dhammaan howlihii dalka ka socday waxa uuna habdhaqanka madaxweynaha iyo sida ay hadda wax ku socdaan ku sifeeyey inay la mid tahay kelitalisnimo isla markaasina aan marnaba la yeelaynin xasan sheikh maxamuud oo markuu hadlayay care xooggan ka muuqatay madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheikh maxamuud ayaa sheegay in wax lala yaabo ay tahay dalka muddo 53 cisho ka badan uusan lahayn ra-iisul wasaare waxa uuna xusay in aysan haddana muuqan ifafaalo lagu soo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub isla markaasina uu doonayo madaxweyne farmaajo wax waliba inuu isku koobo madaxweynuhu waxa uu samaynayo dastuurka sax kuma ahan waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalayso xaaskii ay kala tageen oo furay asoo weli xaas ay u tahay oo kale waaye xukuumadda maanta jirtaahi waa saas sharci maaha waa sharci darro ayuu yidhi xasan sheikh maxamuud oo ay garbihiisa ka muuqdaan rag aad u caan ahay madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheikh maxamuud ayaa ugu baaqay shacabka soomaaliyeed in aysan indhaha ka fiirsan xaaladda halista ahi uu dalka u horseedayo madaxweyne farmaajo gacanna ka geystaan badbaadinta dalka iyo dadka ayuu yidhi taasi oo shacabka soomaaliyeed farrinta ugu faray si kastaba ha ahaatee madasha xisbiyada qaran ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay qaabka oo wax u wado madaxweyne farmaajo isla markaasina sheegay in marnaba aan laga yeelaynin mar haddii madaxweyne farmaajo maalintiisa ay dhammaato maalinta ku xigtaahi layska celin doono cidda uu ka adkaadana la arki doono si kastaba ha ahaatee garabkiisa waxaa taagnay xildhibaan cusub leh oo asigana si ba-an u hanjabay hadalka xildhibaan cusub leh qodobadayna kale ayaan ku soo qaadan doonaa fadlan nala joog dhinaca kale yuu sheikh cabdulxayi la xiriiriyey falalka kufsiga ah ee soo kordhay isla markaasina magaalada muqdisho kusoo laalaabtay sheikh cabdulxayi sheikh aadan oo ka mid ahay culimada soomaaliyeed kuwada ugu caansan ayaa si kulul uga hadlay falalka kufsiga ah ee maalmihii lasoo dhaafay kusoo batay qaar ka mid ahay gobollada dalka gaar ahaan magaalada muqdisho falalkii ugu dambeeyey sheikh cabdulxayi ayaa ugu horrayntii falkaasi ku sifeeyey kuwo wuxuushnimo ahi oo kasoo horjeeda diinta islaamka iyo dhaqanka suuban ee soomaaliya wuxuuna markii ugu horreysay falkaasi la xiriiriyey gacmo shisheeye oo ka baxsan soomaaliya walow uusan faahfaahin si rasmiya uga bixinin balse uu sheegay inay gacan ku leeyihiin dad kale oo ajaaniba isla markaasina sidoo hadalka u dhigay uu yidhi gacmo shisheeye ayaa ku jira sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey inay muhiim tahay in falkaasi lagu sameeyo baaritaano qoto dheer isla markaasina sharciga la mariyo dadka ka dambeeya falkaasi sheikha ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey dhacdooyinkaasi la xiriira kufsiga caruurta yaryar ay yihiin kuwo ku cusub soomaaliya isla markaasina ay waajib tahay in dowladda ay samayso baaritaano dheeree isla markaasina xaqiiq ay wax usoo baaraan ugu dambayntii waxa uu hoosta ka xariiqay haddii wax laga qaban waayo dadka geysanaya falalkaasi ay dhibaatooyin hor leh ka dhalan karta dowladda soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay soo dedejiso dadka kufsiyada geysta isla markaasina maxkamad soo taagto si loo arko in ay qof kale ku dhiiranin inuu gabar kufsado